taariikhdu tahay 4 bisha July 2020 ayaa abaara afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Captain Sidiiq Aadan Cali ayaa ka waramay weerar ismiidaamin ah oo saaka lagu weeraray laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in aynan jirin dhimasho marka laga soo tago shan askari oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka. wuxuu isku dayay inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliyeed barta waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortagay gaarigii, waxaa laga badbaadiyay inuusan gaarin goobta, isagana wixii uu ku soo talagalay uusan gaarin. Dantuu lahaa baa kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa isla markaana ka hortagay inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. waxaa falilahay alxamdu ilaahay ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacab soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. keliya waxaa dhaawac soo gaaray 4 askari oo ciidanka booliska Soomaaliyeed kana tirsan laanta isla markaana ka hortagay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. 4 askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. sidaas daraaddeed 5 askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaare ah intaa ka badan. khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. waxaa laga hortagay inuu gaaro goobtii uu socday. ilaahay ayaa ku mahadsan. wax su'aalo ma jiraan. aad u mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. baaris baa socota ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid sida uu ahaa meeshaan idinka siin doonaa. laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. ma jirto warar madax bannaan oo ku saabsan weerarkaasi oo aanu helnay. waxaase xusid mudan in goobta weerarka uu ka dhacay ay ahayd meel si weyn loo ilaaliyo. suleyqa siman cabdi raadiyaha ETV-ga city ee magaalada Muqdisho.